الرحمن الرحيم كلن تو عن ونكسن دا وديال ملك استو اتشوكتان وحد كسو دواتان برامج كيفان كيو سوغانتا او دواد والبعد كبرتين حمر حرون تدحي تلفشن كخارن كو كل ايا مقالة دا مخدشو ان ان ايدن كغسو تبياني غو احمد عبدالله حسين برامج كفان كيو سوغانتا يان دواد كان ايدن كغسو دوين ايا يدونا اي مرتي غو تهاي نذير محمد عيغا نذير نيروس او برامج كاد دواد كان خيب كاي حدو اي برالك نخدو مركو هوري اذيك اي نذيرا سو دوين تينا نذيرا كسو دو برامج كفان كيو سوغانتا Thank you. I'm Hassanta Hamdi Okudohai. Sida ayu soo casuuntina waan ka. Waa taana gana sidoo kale waa kaaga mahadcelinayna sida aan nooga ajiibta Soomaadada. And waa tahay daawadayaal waxaanu gudagalayna barnaamijkeena. Barnaamijka waxaan idinku ugu hayaa wareysiyada xiisa badan iyadoo heeso inta badan aad nadiira uga barateen barnaamijkan kaga bogan doonteen. Nadiira hadii aan kula kaftamo. Xamar waxaa lagaaga yaqaanaa boqorada maslaxa. waxaan filayaa daawadayaasha inta badan dhalada saan u soo fiirinaya inaad ka farxid doontid aad waa tahay in heesta ugu horeysa ayaan jeclaan lahaa inaan idin kaga dhex baxo kadibna aniga iyo nadiira iyo wareysigeeni aan gadaal iskugu soo laabano hadduu ay baraali ka noqdo iga qabta heesan inta magaceed idin sheega sawaan
نفتن قوة يا عاشق ونكود كلاي سوريا كركايا والنهايو والنهايو جماعة قريبة كده نفتن قوة يا عاشق ونكود كلاي سوريا فرحادي وقرب كان أخذه وركع سمهرن كله هل كعسى وركو يكاد وقت هاي نذيرة إن هيس تان برامج كأنه كفرنا إريدة ذي اللحن كذا إن إريدة ذي اللحن كوا حاس كذا قف أكتر قال كوا إيه سوينا استاذ كيجا مع كيجا نكان ما أنت هير كان شو بي سوكر سوينا استاذ داود حن فراس كلا إريدة اللحن كوا موسيقى حاس كلي ليه هون حرس عين بعين عين بعين ما شاء الله waata halkaasan baka arkay in heesta ay aad u yareen waata hay in dhanki su'aalaheenu galeena barnaamijka fanka iyo suugaanta inagoona daawadayaal badan ay isheenagu hayaan maanta masraxa waxa saaran boqoradii qoobka ciyaarka iyo boqoradii masraxa intaba waata hay in markii aad fanka soo gashay laay waqtigan oo aad ku jirtay imisa sanaa aad isleedahay orto in fanka wax badan waan ku jiray سيون. لكن أنت عن من عن صو الشعب حي. ها. اللي بدو كنوا اللي حيتهم كسر بلو. سيون. لا هذا. ها. والله بس أنا. هاديات. واتا هي سه هذا النوع يا يو بدنيهم. إن هي سه هيجا والله لهم الب. اها. لكن وحنا سلايا هاي مركا رنكا. على علك. ها على علك. يا رجع عي رجعنا المر الب. آه عيري سو. أنا عيري أما أنا عاي. آه بدنا هاي. سواتها إن ولي هيس ده اسمه قاضي وان قاضي أو بوريسه
برس واتا لس برسنا إلايا واتا هلك سبرك ما وير مرك فنك هاجو واتا هاي فنك أنت مدرنا وراهاي تكجرت فنك وحيا أبو بدن وسلاذ هاي وكبرت أما وأبا هانت هاي نتكسي برات مشرا إن ولا هرتو فنك أنت كل حشرة وفلان إن وحيا أبو بدن وكفائدة وأنا كبرتي حتى لو حنش علينا ولي سيبرت ها دور كيس نظام وحيابو أما دنك وناجا أما دنك كليتا كبرت هرتا فان كمركي للسوق لا تدخل حق الدنيا كأمسين لكن أنا واحد أو مركز عقبة أو يجهر إماتي ها وأنا سدي كروين ما أنت نذيراي ها ميتشرين وأنكرت وحنك سوق لفرحت وحنك سوق للسوق وين قام فرن waxaan jeclahay intee gudambe sanaysaa suluus ha sidaas kala soo leey intii aad fanka ku jirtay iyo muddo fanka aad ku jirtaybo en wali hees talentaali ma la qaaday fanaaniin en waan qaaday laba qof oo agteeda qaali ka ah no waan la qaaday waata waxaan la qaaday ustaadkayga aan jeclahay si fankayga in li garabka igu sii maanta heerka aan taaganay in aan nadiir la dhaho ninkii bilaabay si ee ninkaas aan qaaday ustaad Daawud Xanfar ee waxaan kala qaaday walaalkiis Darwish oo asagana fankayga ka maqnayn oo aan leeyahay Ilaahay uu naxariisto geeriyooda maanta iga hooseeya si wanaagsan asagana hees aan la qaaday haddana hees cusub aan soo wada oo talentaalay ee talentaaliye oo aanii aan wada qaadnay Maxamed Diiqs Maxamed Diiqs waa tahay waa tahay dhankii markaa waxaynu aadeen ah ee heesaha heestay jaclaan lahayd inaynu soo qabano I'm going to go to Canada. وين صلاة وانا حمر بينو جوجنا داو ذي على كنا ذو وينو كصلاة هاي وات هاي إن نذيرة هيس عن كنا ذي هيس أدو عجيب هواي كل مقارنة ويا كصوب حدا لكن هيس عن مركي دنكا يدل حيس كلا ذي هلك لا عرر قيرة انت على جاي لذا والله أت بدن سين I'm going to go to the house. إن أدي التاسع وشعل الله هذه هي دا وضيع شيء مسرحة. وقتها وحبا كذا وحبا كذا عن ذيرة لكفار عن كسر الله بنا. إن هسا عن كفار أريد ذي لحن كذي أسكله. إن أريد وح أسكله أبوان قالية ولا القالية. إن محمد يقلفه.
ها محمد خلف اسكله استرالي لحن كبا لحن كبا اسكله ان ولالكي محمد كمان له موسيقى حاسكله ولالكي عن جعلها مصطفى كرامه مصطفى كرامه وتا عود كنا واديقا وهتاي ان قيبيه دحي برامج كنا ينداو ديال سلسو غارن تلفزيون كقرنكا ايون ايدين كغا يمانيا حرونت دحي اي مغالده مقدسو اينو كولين احنا تلفزيون كو كوليهي برامج كنا وحد دوات كان مرتي كو سيده ان بلوغ برامج كيدن كوغو شيغي نديره محمد عيغن نديره نيروس او برامج كفنك يسوغانت دوات كان له انيغا يا مصلحه اي بنايهي ان نديره waxa jirta hees oo silsilad ah taxane ah oo barnaamijkan fanka iyo suugaanta isna qayb ka ah ee nasiibna aan u yeeshtay inaan ka wareysto ama wax u bakaaga ogaado isa silsilada waxay tahay in hees fanaaniin badan oo dabcan intaadan heesaan qaybteedii lixaad aan filayay inaad adigu ahaa qaybtii lixaad adigu aad tahay marse fanaaniin badan ay ka horeeyeen oo rag iyo dumar isugu jira aniga kuma dhahay le abwaankii matihid oo heesta maxay tahay maxay sal ku tahay kuma dhahay balse waxaan ka oran lahay in adiga ahaantaan in aad ka mid noqotid silsilad taxana ah ee taariikhda fanka ku cusub sida uu aragta in arto inaan ka qayb galo heestan in dibuma arko waan ku faraxsanahay heestan silsiladan waxa waay dad badan ma ka shaqeey oo abdeskirtiib kumidii hay asan isoo geliyay aniga in sultan seraara soo bilaabay bilowgeed sultan seraara iska ah aniga in fanaaniin badan soo qaaday aniga laakiin maxaan mataliyaa xamar aan mataleysa xamar oo dhan baa dhabarka ii saaray aad iyo aad degtii xamar aan lagu magac daray waata heesa hadda way soo baxday oo ii sheeg heesa officialkeeda way soo baxday balse waxaan jeclaan lahay ee dhanka kale ee Cabdiraxmaan Xasan oo kamid ah ee soo saaraha tixanahan silsilada ah ee barnaamijkan fanka iyo suugaanta ina isna laba kalmadeen wax ka weydiyo oo ii suurta gashay inaan wax badan ka ogaado barnaamijkana fanka iyo suugaanta uu qayb ka noqdo qaybaha dambe ee barnaamijkan Cabdiraxmaan Xasan ee Cabdiaskari marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan barnaamijkiisii fanka iyo suugaanta oo ah barnaamijyada ugu xiisaha badan ee barnaamijka fanka iyo suugaanta marka xigtana waxaan ku weydiinayaa bal inaan noo sharaxdo anaga iyo daawadayaashaba silsiladan halka ay ka soo bilaabatay iyo qaybta ugu horeysay dadka iska lahay ilaa iyo iminka meesha ay marayso waan ku dhawaa walaal xamdi waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan howlwadeenada telefishinka qaranka ee gaar ahaan bahda fanka iyo suugaanta iyo xidigta xamar nadiira Nairobi oo maanta barnaamijka kugu casuumay dano salaabta su'aashaada runtii silsiladan waxay ka turjumaysaa qiso dhaba oo ku dhacday abwaanka silsiladan bilaabay abwaan Cabdiqani Sujuuy oo runtii ku bilaabay hees hirgashay oo taariikhda gashay oo la yiraahdo Marbu Geesliixa oo ku luqeeyo sultaanka geeska Alfanaan Sultan Siraar Guhad oo dadkuna inta badan ay u yaqaanaan waxaan goole ku qorin orod lagu magaaro heestaasi waxaa jawaab ka bixiyay abwaan Billy Kurfe uguna jawaabay gafku waa nasiibka oo kullu qaysi fanaanada rejiga hiru timnot waana halku xifaaltanka ka bilaawday maadaama abwaan Billy Kurfe wax badan ka ogaa qisada ku dhacday Cabdiqani Sujuuy Cabdiqani Sujuuy in arrinkaana uu ka xanaaqay oo isagu jawaab degdeg ka bixiyay waana heestii la magac baxday gumac yar isaas oo kullu qayo dhoob yar waana halka ay sawariiqdu iyo gantaalaha wada isu marinay ka bilaawdeen silsilada guud ahaan warkeedu waa noocaas waxayna maraysaa hadda qaybta 8aad qaybti sagaaladna way duubantahay oo way diyaarsan waa tahay waxa ii sheegtay in silsiladani uu bilowgeedii lahaa Sultan Seraar Guhad oo kamid ah fanaaniinta reejigjiga fanaaniin dhowr ah ka daba qaaday oo jawaabo isugu jawaabay kadib laba qayb baa loo kala saf gabdha ay kala yihiin maxaad is leedahay way ku soo kordhin kartaa fanka silsiladani ku cusub fanka Soomaaliyeed waxaan oran karnaa wax badan bay ku soo kordhin kartaa fanka iyo suugaanta sida inay sameysmaan heeso silsilada ah sidoo kale inay bulshada is dhexgasho fanaaniinta iyo abwaaniinta inay isbartaan oo marka heesa hirgala ay meesha ka soo baxaan waa tahay qaybtani ee Nadiira ay ka soo gasho waa qaybtii lixaad xidigta xamar ayayna mataleysaa Nadiira adiga ayaa ku soo daro oo ah soo saaraha iyo kulleeyaha barnaamijkan ama silsiladan ee fanka ku cusub Nadiira qaybtaas
ay ka qaadatay intaba waxay ku sheegtay barnaamijka fanka iyo suugaanta sidaa ugu aragta balse aad iyo ahaan in maxaad is leedahay in nadiira way ku soo kordhisay ama way ka bedeshay xidigta xamar nadiira leeyay runtii saameyn weyn bay ku yeelatay silsiladda heesteeda gabaldayay muran badan bay dhalisay waxaan oran karnaa waa xidigta silsiladda habeen dhamaan u soo jeedinaanay ayada inay heestani soo baxdo runtii kaalinteedana si fiican bay uga soo baxday waxaan leeyahay hambalyo nadiira durbadiiba waa loo soo jawaabay waxaan u soo jawaabay fanaanka dhanka jigjiga Faisal Munir ay yiraahdaan in jawaabaha ma intaas bay ku ekaan mise waa ay sii socon doontaa oo Faisalna waxa uu sugi doonaa isagana dhankiisa in jawaab kulul ay dhanka la uga timaado silsiladan waxay kulmisay abwaaniin iyo fanaaniin fara badan waxaana ii muuqataa runtii horumar laga gaaray dhanka iswadaarsiga suugaanta oo qaab digital ah ummadda lagu soo gudbinayo waxaana dhici kartaa inay sii adkaato hal xidhaalaha jawaabaha su'aalaha la isku halgaadayo oo fanaaniin ama abwaaniin fara badan daaqada lagala baxo waa tahay daawadayaal halkaasan kaga soo laabano wareysiga cabdiraxmaan xasan cabdi askari oo ah kulleeyaha iyo soo saaraha barnaamijkan ku cusub fanka soomaaliyeed ee silsiladda ay dhowr qofood isugu jawaabeen iyadoona aan barnaamijkeena noogu suurta gashay inaan ku wareysano cabdiraxmaan xasan cabdi askari barnaamijka fanka iyo suugaanta qaybihiisa dambena uu qayb ka qaato nadiiray waxaan kaa sugnaabo waa heesta hadba durba la isugu jawaabaya adiguna aad xidigta xamar matalays inaad waa tahay guud ahaan barnaamijkeenii ayaa intaa ku eg intaana dhihin balse waxaynu siinaynaa hal iyo laba cid ay salaamaysa nadiir ayaa salaamay horta marka ugu horeysa aadan ku salaamayaa maasha allah shaqaalaha tv-ga telefishin qaranka salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta fankii garabka igu soo siisay uu ka mid yahay ustaadkayga aan aad iyo aadka u jeclahay uu ka mid yahay walaalkay cabdi askari tiyo oo ah nin garab weyn fankayga iga siiyey oo ii sii laba jibaaray anna salaamayaa waxaan leeyahay waan ku salaamay walaal uu qaaliya waxaan salaamayaa dhammaan intii muusigii garaacday intii laxana siisay iyo intii erey siisay erey dhigt dhammaantood aad salaamaysa hal iyo laba ma kala reebaya leeda taageerayaashayda kulli salaamtaan dhawaas dad baan salaamayaa waata waan ku daaya dacwaa lagu soo raaca dacwaa lagu soo raacaya haadiya waxaan salaamayaa cunugayga aan jeclahay maasha allah muhammad yiris soo karo soo barbaa aad iyo aad waa tahay intaynu barnaamijka soo xirin waxaan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha heesta madabowa caashiqaana uga tagno madabowa caashiq ereydeed waxaa iska le abwaan caato laxankeedana waxaa iska le asna qaaligu aan salaamay muusigana waxaa iska le xamaad alcasal daweye aan salaamaya isagana waata dhammaantood intii aad salaantay waxaan filayaa inay kaa qaaday mid taalo mid aana ee hawada kuu soo miranaya guud ahaan daawadayaasheena qiimiga iyo qadarinta inaga mudan inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo todobaadkan aan aniga iyo nadiiraba barnaamijka idinla wadnay intaynu todobaad dambe iyo barnaamij kaloo xiiso leh aan ka kulmayno madabowa caashaqa iyo nadiira nayrus